asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa habeennimo arbacaha biisha maajina ay sii galayso sagaal sanadda labada kun iyo lab ya labaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a xabajoojintii laga dhaqangeliyay dalkaasi kureyn oo u muuqato in lagu fashilmay kadib markii uu ruushku bilaabay duqeymo xoogan oo ka dhan ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi madaxweynaha dalka mareykanka jo biden uu hadlayay goordhaweydna waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin <imitation> in ruushku uu la wareego dalkaasi ukrain madaxweynaha ukrain waxauu si qiiro leh ula hadlay baarlamaanka dalka ingiriiska iyo waxyaabihiiuu kala hadlay kooxda t b ee lafta madaxweynahooda dbrson gabrmakailna waxauu sheegay inaan <imitation> marnabala kala qeybin doonin dadka tigreega kadib guux iyo weliba xiisad ka taagnayd gudaha gobolkaasi tigreega maalmahanba qodobadaas iyo qodobo kaleo faahfaahsan eyad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dalka ukrain ayaa sheegaya inay dib bilowdeen duqeymihii cusla ee dalkaasi ukrein uu ka waday wadanka ruushku waxaana lasoo tabinayaa in xilligan magaalooyin dhowra oo ku yaala dalkaasi ay duqeymaha waaweyne ku hoobanayaan kadib markii uu ruushku ku dhawaaqay dhowr maalmood oo xabajoojinah oo uu sheegay in dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi islamarkaana ciidamada ruushku ay ku hareeraysan yihiin inay magaalooyinka ah soo banneeyaan waxaana xilligan ay u muuqataa in ruushku uu gaadhay muddadii uu ugu talagalay in xabajoojintu ay socoto kadib markii uu bilaabay saacada ka hor duqaymo xooggan iyo weliba gantaalo uu ku tuurayay magaalooyinka ay ka mid ka yihiin caasimadda dalkaasi ee kaif waxaa la arkayay dad fara badan oo kala cararaya kadib markii dadku ay weli ka qaxayeen magaalooyin dhowra oo ku yaalla dalkaasi oo dadku ay si habqanah uga baxayeen magaalooyinkaasi balse ruushka ayaa bilaabay duqaymihiisa lama oga xilligan waxa ku soo beegay in ruushka uu dib u bilaabo duqaymaha iyo weliba dagaalada xooggan ee uu dalkaasi ka waday kadib dhowr maalmood oo dadka ku dhaqan dalkaasi ukrain ay ka nasteen duqeymaha iyo waliba gantaalihii uu ku tuurayay dalalka ruushku waxaana ruushku uu horay u sheegay in dadka reer ukraine ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn loo baahan yahay in muddada uu siiyey ee xabad joojinta ay ka faa-iideystaan islamarkaana ay banneeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi waxaa weli magaalooyinka ku harsan dad fara badan oo shacab ah oo sheegay inaanay garanaynin meel ay u qaxaan islamarkaana halkaasi ay iyagu iska joogi doonaan iyo qaar badan oo qorsheynaya inay xilligan kadib ka baxaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla dalkaasi dad fara badan ayaa issoo tubay meelaha tareemada laga raaco iyo meelaha looga baxo dalkaasi oo ay doonayeen inay uga baxaan dhinaca waddamada boland iyo weliba wadamo fara badan oo ku hareereysan dalkaasi oo romaaniya ay ka mid tahay duqeymahan iyo weliba gantaalahan waaweyn ee dib uga bilowday dalkaas yukrain ayaa ka dhigaya in dalkaasi uu mar labaad dagaal dib u galay iyadoo ciidamada dalka ruushku ay xilligan u muuqdaan in wejigii labaad ee dagaalka ay bilaabeen waxaana ay u muuqanaysaa in dalka ruushkauu istraatiijiyeed cusub lasoo bixi doono kadib markii maalmahanba uu uh, ruushku isku diyaarinay wejiga labaad ee dagaalka dadka rain iywlibadowlada dalkaas rin ayaasheegtay in ruushku gagolleyaha abajoojinta uu ka dhaqangeliy dalkaasimudada dhowrka cesho ahayd ingadanlahaa inuu dagaalka uu dib u dardergeliyo iyowliba inuu dib uga fikiro qorshaha labaad ee dagaalka uu ka samaynayo kadib markii sidaay dwlada rnsheegtayufahil wajigii koowaad ee dagaalka islamarkaana ah diyaarado badan iyo weliba dad fara badan oo askar ah lagaga dilay dalkaasi yukrain intii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka dalkaasi yukrain uu ruushku ku qaaday dowladda yukrain waxay sheegtay in wejigai koowaad a iyaga ku guulaysteen islamarkaanaa dowladda ruushku ay fooda soo gelin weyday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee kafe inkastoo <imitra> magaalada ugu muhiimsan uguna dadka badan dalkaasi ukrain ay dhumiyeen ciidamada dalka ukrain ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada ukrain ay ku guulaysteen inay difaacdaan caasimada dalkaasi waxaana ay sheegtay dowladda ukrain inay weli ku dagaalamayaan magaalada ugu dadka badan dalkaasi ee kharkif oo dagaallo xooggani ay ku dhexmarayeen gudaha magaaladaasi ciidamada dalka ruushka iyagoo sheegay wararkii ugu dambeeyey in ay ku dileen sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada ruushka ee hogaaminayay duulaanka lagu qaaday magaaladaasi kharkif ee ciidamada ruushku ay gudaha u galeen waxaana ay sheegtay dowladda ukrain inay magaaladaasi u banneeyeen xeelad dagaal kadibna ciidamada ruushku ay ku jabeen gudaha magaaladaasi dhinaca kale madaxweynaha dalka maraykanka joe biden oo gordhawayde hadlaya ayaa sheegay in guud ahaanba aanay aqbali doonin dowladda maraykanku in ruushku uu la wareego dalkaasi ukrayn islamarkaana dowladda maraykanku ay wax walba u sameyn karayso in ruushka ah laga mamnuuco inuu halkaasi kasii dagaalamo waxauu sheegay joe bidan in dowladda maraykanku ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo duulaanka ruushka ah ee dalkaasi ukrain lagaga jawaabayo waxaana uu sheegay joe baidan in dalka ruushka lagu soo rogay cunuqabateyno adag oo xilligan ay u muuqato in dalkaasi uu wajahayo xaalad adag oo gudaha dalkaasi ka jirto balse madaxweyne putin uu qarinayo oo uu doonayo in dadka ruushku ay ku mashquulaan duulaanka ka socda dalkaas yukrayn waxa uu sheegay in cunaqabateynta dalka ruushku aanay usii saamixi doonin in ciidamada dalkaasi ruushka ay kasii dagaalamaan gudaha dalka yukrain waxaana uu sheegay in ruushka ay ku filan tahay oo kaliya cunaqabateynta ay saareen wadamada dunida waxaana uu ka dalbaday inay wadamada dunidu ay sii xoojiyaan cunaqabateynta iyo cadaadiska la saarayo madaxweyne putin si uu uga noqdo duulaanka uu ku qaaday dalkaas ukraine balse dhanka maraykanku aanay marnabo aqbali doonin in dalkaasi uu gacanta u galo butin qiimaha saliidda ee waddamo fara badan oo dunida ku yaalla ayaa xilligan u muuqda mid sare usii kacaya iyadoo laga dareemaya wadamada dunida guud ahaanba in saliiddu ay xilligan qaaliyoobayso islamarkaana wadamo fara badan oo ku yaalla dunida oo ay ugu daran yihiin wadamada reer yurub ayaa xilligan wajahaya caqabado waaweyn oo la xidhiidh ah dhanka shidaalka ah ama sariida oo qaaliyoobaysa waxaana wadamo fara badan oo ku yaala yurub xilligan laga dareemayaa in dhinaca dhaqdhaqaaqa dhanka gawaadhida iyo tareemadaba ay sii yaraanayaan sababo la xidhiid ah dhanka shidaalka ah oo sii qaaliyoobaya wadamada dunida ku yaallaa intooda badan waa wadamada yurub iyo afrika ayaa laga dareemayaa qiimaha saliidda ah oo koru sii kacaysa iyada oo caqabad xooggan ay ku noqon karayso haddii uu dagaalka dalkaasi ruushku uu sii socdanah ay saliiddu sii qaaliyoobi karayso haatana anigna wararka naga soo gaaraya dalka ethoobiya gaar ahaana gobolka waqooyiga ku yaala ee tigreeg ah ayaa madaxweynaha tigrega ee kooxda t b ee lafta hogaamiya dhabrazion gabrmakaahil waxa uu sheegay in guud ahaanba aanay marnabo aqbali doonin dadka tigreeg ah in la kala qaybiyo oo waxauu ku sheegay cadowga tigreega ay soo farageliyaan arrimaha gudaha ee maamulkaasi tigreega baryahaanba waxaa jiray guux iyo weliba xiisad e ka taagnayd si gudaha gobolkaasi tigreega oo xisbiyada mucaaradka ah ee ka baxsan kooxda tbiya laftu ay ku dhaliilayeen kooxdaasi inay guud ahaanba isku darsatay arimihii gudaha ee gobolkaasi tigreega islamarkaana aanay jirin wax tala ah oo laga siinayo axsaabta mucaaradka ah ee ka dhisan maamulkaasi tigreega kooxda t b ee lafta oo baryahanba dagaal culus kula jirtay dowladda federaalka dalkaasi etoobiya ayaa xilligan dib u bilowday maamulka deegaankaasi tigreega islamarkaana waxaay fureen axsaabta mucaaradka ah iyo weliba guud ahaanba arrimaha gudaha ee maamulkaasi tigreega waxaana ay sheegeen inay furan yihiin cid walba oo wax ku darsanaysa maamulka tigreega waxaana xilligan joogsaday guud ahaanba dagaaladii ay kooxda t ba laftu kula jirtay dowladda federaalk dalkaasi etoobia inkastooo labada dhinacba aanay weli gaadhin xabad joojin rasmi ah iyo weliba heshiis lagu qanacsan yahay waxaana u socdaya wadahadalo aan toos ahayn oo loo kala dabqaadayay labada dhinac iyagoo wadahadaladaa sina ay ku soo dhammaadeen fashil waxaana labada dhinacba xilli walba ka dhex bilaaban karaya xiisad iyo weliba dagaal waa dowladda etoobiya iyo kooxda t b lft haddii xilligan aan dib loo bilaabin wadahadal rasmi ah oo dhexmara t b lfta iyo dowlada etoobia akhyaarta sharaftali hawda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo